إمي كان كسو نواد حبنت كلمان اي تلفزيون كالسن كون كان ادميغا جوغا قفك استاكر بدي سيو كستي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي اد كلو لعطو هلا بودين كشي فالنتا دا كقادو دادكوا كلمان وحي كلوانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقشتي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن كسو دواد حبنتي كلمان ورنمي اوورنا ادين هيا هيا انو حالي مسيحا هيا وحان درس لها يقور عيال كحافظة هيا حالي سقدحه ايدي اوديغيد واي سيستين وحي كتير مركو البابك سو غراعي انتي كا ايماتي ساعدان برق برق كوغو يال ما ها واي عترك كا عرفاي ما ها واي ناقتان كو سو وعيسو يا واي ناقتك اغ هليسو ما هي تهي ما ها تلك ايغا قدن ويسي ما ها هبلاي ليك اوغو سارتا يا كو كيناي هديدان تلك اغ مشغول حوها حالي قدك ما حد قد هذي مركان هني قد دقائق ما حد تلك هذا استعماشا مركان دي لجوكتو ما حد قدك سجحرتا مجال هذا مركان إلى سعته ما حد فيك سنتهي وأيام سؤالها سيكون عشان نكين مركان هني هو حال يا بنهاي سؤالها سحوان كفهم وياي قار عيالك جاي هذا حيرنان وادي كجراه بل هي فسرة نيو برتلان كيار قول لوينك يا له وانا سؤال عيالك يرجع لوي ayo nu weydiyaasa han sir walka ka dhayaa waana jeegada dhidheer leh oo li weydiyo su'aalo waxa su'aalaha qala in wax fahmayo qiyaar la weydiya wali ba 2017 waa ugu dambeeyay waxa ka faa'iideen adinka waa kanahay heblaayay aanahay ka ma ku haysiini tanu kulo wala xar horta khadkan la isku haasto la sheeyay waay macal laga wadaa usii iyalkun sir wale ku wada dhayaa intii warshoga batan waran isin haayo oo dhagansada madwiinyalka gobole yar yarowki madwiinyalka yar yarka hayno gobole madwiinagna kiyalki yadde haaniyo haayeen geeka filip baydhow madwiinaga wiinka koofigi giirkan ku weeri waxba loo laqima haya yaraasan asan warba walan gaafrido haya ka aali waan walan gaafrido haasin sheega oo loo laqima haya shirkaha socdo bilaha socota london ka dhiyo doona xaliinku asan ajig meel ma ka arko rolley aniga gabalka koofiga giiranka wiinka ah governor gobolay in haado kortan isbarbariya wax la yiraahdo ma jiro yari golo gubtay gudroor wal leeraw ma jiro yallaha aniga isbarbariya wal leeraw ma jiro isan governor gobolay in etin anana madwiinadi wiinada koofiga giirka aha saasdi iwaanka ko qorada yari waada leena raashana media oo kala dareereeyde waraadani waxaan la yaabanahay abdulle gaas ciidanka oo wato yey ka ilaaliyaan waayaabe waraadaro ku wada iska ilaaliya ka ilaaliyaan indaan waraagnisiyo ayaanto waxaan maqlay alusun iyo inta galmudug shara u furmaayo shirkiina wal gaari alusun imaad wa diidi maxaa u ma wasil lehna anigu waxay dheen wasiir wasiir iyo inta yaris anigu nasna wax mu ku imaayeen ninku weyn adoogu weyn adoogu weyn wax la imaan karna ma inta kal lug ayna ma keenay sheegeen marka waxay ku adkeysu haayaan madaxweynahana waa aanu markaas la imaaynay marka maasha hadii digrisla inay qaadayaan muumale hadii kan weyn aswaco sunna wal jamaa adeer waa somaliland lolo mana yeedin adii iyo intee aanu gii dugsi u dhiba isku meeti afka banka suwaysiyaan warnaa iyo waran haye geedkan iyo dunida meel kamid waa loo yaabaa sida la sheegay ilaahay ma dhihine hay'adda mareykanka naasa la yiraahdo oo cirka ku shaqada leh wax yaabidiisa waxay tir dhagax weeyeen oo adduunka kala bar ku habsan doona ayaa cirka ka soo socda toddobaadka soo socda adduun ku soo wajahay dhaada wali waa soo bandhigay sawiro dhagax marka laba loo qaybso dhulka uu qayb kamid oo ku qarinayo geedkan ku soo socda maqaan afrika dhamma ku soo socda maqaan ingiriiska iyo mareykanka ku soo socda maqaan kale oo xaalad waa taala ilaahay naga qabta laakiin ee odayaal oo geedkan faraaqay hadii kale madaxina ila final shidaya ma sii meeli ilaahay wad usii gorday laakiin onon saadaaliye korna insha allah dollar trump iyo ne yahuuda lan wada iyo da dukun taakum halka ku weelo liliya onon ilaahay na hariisada dabaal doona aamin ara wariyaalahan manci ka warbahaya war dalkayga somaliland ayaa maanta waxa ka dhacday warbaalkan harimaad kale ilaado koox kamida iyo kooxdeedii booliska ayaaba iska shay waxaan ku wadaa askarta mid kamid ah ayay gacan ta ridqeen sidoo raamsanayeen ayagina mid baa laga qabtay nolosha lagu qabtay arimacadkii marka kaas su'aalaan weydiinayna marka waxaan u maleynayaa falka oo harimacad uu Soomaali ku soo weeraray in ay ka dambeyso qoladan aan jaarka neena looga taaglayay waraanaga harimacad warkiisa ma naqaane waraaba la in ku ogaaye harimacadna ma in yimid raad war ma haysane mareekanka waa kiya dukuriday afghanistan hooyadii booyinka waana ki yiri meesha lagu rido dhulkeeda 20 sano ee haddii kadib xataa beer kama soo baxayso yiri cos hase yeeshee ruusha inuu ka daray aabii gantaaladu tijaabiyaasna hase yeeshee mareekanka oo ka aqli roonaaye baddu ku tijaabiyay madaxweynahoodana sida madaxweynaha mareekanka oo kale uma waalna
وريها حقيقة في يوم يهي مدحوينها روشك وكنك وعلانه اللي هي بشار الأسد أو دتك زلينة يتاقير أيه وسعدك دلك وعكو حلال كوانا الله ياب وركا مرجي دك بدل جرم خيرت كسجيسا ورشا كم دي اوغو ياب كبنيت ايا جرملك كدعدي بارلين مقالد اللي يرادو دانيير لحن سنة جرا ايا حفلت بلاران او عالم كوردان كسو قيب قرر لوغو ديگا دي دلشي دي سالو حسي يالي يري انا يدد كنك ماشي لسكالين ايو ايا دانيير ري حفلت او ديگان ايان الله بطا يارو اكي حفلتها لو قول لك عابد وقدر وريا واف حنتاي ادونا حرم عدك هرقيسا كوكو عنا وركاري لنك وركا تقليو سنكوي يعني سودون عرضي كسو بحيدين وقال مركي رأى انا دو يا دو جل عمبالا يا سنة وراء ذر نوك الوضع وانترال كيف كلا وراء حيكات